Iskuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal ayaa waxa uu socdaal iyo kormeerisba ku tagay deegaanka ka tirsan gobolka Awdal isagoona si weyn u soo indheendheeyay seere ballaadhan oo ku yaala deegaanka Qolqol oo ka tirsan gobolka Awdal. Socdaalkan iskuduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal ayaa waxa uu salka ku hayay isla markaana ujeedkiisu u daarnaa sida dadka deegaanada galbeedka gobolka Awdal ku nool looga wacyigelin lahaa jarista dhirta, looguna sheegi lahaa muhiimadda dhirtu ay dad iyo dunyaba u anfacdo. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay odayaasha deegaankaasi Qolqol, waxaana ay sheegeen: nin shicbi ah oo yidhi nin shicbi aan dhulka celinaya, maxay noqonaysaa arrintaasi? Ilaabaan idinku dhaariyo, cidda ay yacni khusayso iyo cidda maqlaysa iyo cidda arag daawan doonta, maxay noqonaysaa qof shicbi ah oo yidhi qof shicbi ahoo kale dhulka taaban mays, dhirtaa taaban mays? Waa dhirtaa noqotay batroolka maanta ee ummaddii, laamihii yaryaraa ee adhiga aan ku jiraynay shawrarka habaalashadaya maanta, qolkii wax kale la waayey. Ama qayacatada loodhan jiray dumarka waagii hore qolkay maydhaha diiranayaan ayaa waxay ka diiri jireen laamaha baarka bay diiran jireen. Dadka xoolaha la jooganay intay gagisan buu qaadanayay, intii qoyanayd baan la diiri maayo. Ma suura galaysaa maanta? Ilaabaad ku dhaariya, beeshan way ka suura gashay. Haddaba beeshan way ka suura gashay 23 sannadood ee nii sheegoon odayaashu ayaa dhulkan la celinaya dhirtiis. Maantana waxa maraka ah wasaaraddii dhirta iyo daaqyaxnaada xoolaha oo joogta iskuduwaheedii maaragta gobolka Awdal oo jooga maanta oo daawanaya odayaasha iyo dhirta iyo waxa meesha ka socdaba. Waa maragii ugu horreeyeen dowladda ka helay weeye iyo aragtidii ugu horreysay ee ka helay dowladda naga soo gaari weeyaan. Markaa dhibaato baqdo ee lanaga itaal weynaado waxaan hantida iyadaan xaraashnaa, markaa booliiskan u yarnaa kuma bixinaa wixii gadaraa iyakaa noo qabta. Markaa 23 sano la soo celinayay waxaa wimaada Ilaahay maana cid kale kama helin. Waxaan maantana joognaa kuna taagli kaana tagli, waxaan rabnaa inaa lanaga caawiyo oo dowladdu naga caawiso oo hay-adaha madax bannaani naga caawiyaan oo mataqaanaayay hay-adaha samafalka bixiyo naga caawiyaan oo kuwa dowligii naga caawiyaan. Markaa dhibta waa noogu farabaan tahay, dadkana waxa imika jira inuu shaqadii ka dhigtay geed waxa la yidhaaho geed haddii la waara nolol meesha taalliba jirto oo lagu noolaado ama hantii ku noolaata ama dadba ku noolaada ma jirto. Ninkan waxaa noo xeera lagu arko laan yarina koo leeciyey shidid maahina xaraha u leeciyey waa 3,000 riyaal xeerkayagu. Waxaa goobjoog ka ahay dowladdu qaaraho korkii la qaadaya lacagta siyaasay dhirta ku lagidahay. Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay iskuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal Xuseen Cismaan Warsame, isagoona dadka deegaankaasi kala dardaarmay xaalufinta dhirta, dhanka kalena uga mahad celiyey si dadka deegaankaasi isku xilqaameen. Isagoo halkaasi ka hadlaya waxay hadaladiisi ka mid ahaa: bismillaah, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida fiican ee qurux badan inoo soo dhoweeyeen. Saaka waxaan safar shaqo ku nimid deegaanka Qolqol. Runtii deegaanadan soo arkay qaar waxa dhib ku haysay seeri iyo kala xidhanayaan ayaa dhib ku haysay, qaar waxa dhib ku haysay dhirtii oo shidayaan. Deegaankan laakiin waxaan ku arkay labada mid ka duwan runtii, iyagoo dhirtoodii iyo maxaa la yidhaahdaa deegaankoogii badbaadiyey oo sidii ay ugu yimaadeen aan geed ka jirin maan ku arkay. Weli intii aan Soomaaliland xitaa maxaa la yidhaahdaa ilaa Beligobadloon ka shaqeeyey kumaan arag dad guddiya oo deegaanka ah oo istira oo moogtahay ilaashada deegaankooga. Runtii waa aqli wanaagsan baan qabaa. Wax qolaba intay haysato waxa ka dhiman iyo waxa caqabada ku ah laga kakabo, lagu garab galo, la dhiirigeliyo, la garab taagnaado, waxa weeyaan waa waxay wasaaraddu shaqadeeda tahay in ugaadha la ilaaliyo, in deegaanka moogtahay la ilaaliyo, in loo xiro moogtahay soil conservation oo meeshan aad ugu baahan tahay in carada loo qabto si cawska iyo moogtahay waxyaabaha kale nabaadkii soo baxo.
and that means that again, what has good children, labor no aba, halal dakato, yo, and mahal dahda, yo berili, ay ada karaka, in ay halal ay kau dan dega nada char kasida, adat, old baki, halibahli, ayo guna mahal fi an, wah fi anah kuso arki. سيب اللي بحلي أو إمي خسيري هي جادي جادي في عيني وقعد دونا يكون سيب بدن سو ما شاء الله إن تصالنا أوه إن تطورها يهور مركها أي ديجانا ده إن هاك الله بروان هاك وورس كتشرته سيدا سو خاله إن ديجانا دونا خاله يجونا سيدا سو خاله نقدان إن لقى عاويه حاجة سير حريته وعمران حسين آدم تلفزيون كعالمي جاي ستار تي في مقالة بورا ما حرونتا قبل كأوضل